runtii aad iyo aad maxaan ugu faraxsannahay wafdigayga federaalka sida quruxda badan ee nalogu soo dhaweeyey Puntland, sida kalgacal kale ha noqoto maamulkii, ha noqoto shacabkii, na tusay midnimada Soomaaliya iyo qaranimadii iyo nabadgelyada halkan ka jirta. Runtii inta waa midaan maaragtay taariikh nagu reebtay. Marka aan noqonnana madaxda qaranka aan la wadaagi doono, waxaa kaloo iyadan farxad ah labadii beri aan joognay in maamulkii dowladda Puntland aan ka wada hadalnay kana wada shaqaynay qorshahaas isaga ah, islamarkaasna aan isku wada fahamnay dhammaan waxyaalihii muhiimka u ahaa Puntland ee loo baahnaa in lagu daro qorshahaas qaranka xasilinta nabadgelyada dalka. Iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in maanta xarunta madaxtooyada aan gabagabadii kulankaas isaga ku qabsannay isagana si wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa kaloo farxad ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna aha madaxweynaha Puntland inuu isagana noo soo gabagabeeyey, noona soo xiray. Iyadana runtii sharaf weyn bay noo tahay. Halkan waxaan ka laabanaynaa innagoo maaragtay xiriirka iyaga iyo maaragtay sii wada hagaajinna innagoo ka wada shaqeyna qorshihii qaranka ee Soomaaliyeed oo dhan Puntland ay horseed ka noqoto, bacdama amniga ay muddaba horseed uga ahayd dalka. Haddana aan rajaynayno in aan iska wada kaashanno bacdama Al-Shabaab laga soo ceeriyey magaalada Muqdisho ay dhici karta inay maaragtay xitaa soo aadaan meelahan, iyadana aan ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqeyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana mar kale u mahad celinaynaa dowladda Puntland madaxdooda oo dhan iyo shacabkaba. Waa mahadsantiin. Halkan waxaan ku qabannay shir aada muhiim ah oo loo hadlay sidii loo soo lahaa nabadgelyada Soomaaliya. Runtii waxaa loo yimid wafdi sida uu sheegay afhayeenku kasocda TFG-ga iyo Humboldt iyo wafdi ka socda Ahlusunna Waljamaaca. Arrintaas annaga iyo dowladda TFG taalo badan baan ka shaqaynay, waa ka doodnay wixii lagu dari lahaa, wixii laga dhigi lahaa waa ka tashanay. Aakhirkii waxaanu ku gabagabaynay inaanu isla garanay arrintaas, isku raacnay mabdiiyan inaan ka wada shaqayno balankaas. Balanku wuxuu muuqdaa mid waxtaraya ummadda oo dhan, gaar ahaan Puntland. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay dowladda TFG-gu inay noola timin barnaamijkan iyagoo aan implementation gelin oo ay nagala tirsadeen. Taasuna waxay ka mid ahayd rabtadii lagu heshiiyey oo ahayd in arrimahan ay TFG-ga kala qayb galaan halkii la samaynayo barnaamij ahaynkaasa. Aad baan u mahadcelinaynaa.
waxa kale oo si gaar ah u mahadcelinaynaa wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminayay oo iyaguna dadaal badan iyo efort badan geliyay mashruucan ilaa shalayna ay ahaayeen dad aanu si saaxiibtinimo iyo walaalnimo u wada shaqaynaynay. Raggaas injineer yariisow isaguna dee nin waa yaaraga xiriir badan la soo qabtay dowladda afhayeenka dowladdana ah iyaguna khibradoodii iyo waayaragnimadoodii ka muujiyay meesha. Guud ahaan waxaan ku gabagabaynayaa shirku wuxuu ahaa shir guulaystay, la isku afgartay, Puntland ay ku taageertay mashruuca ay wadootii.